داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيهرا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعنا وراكسان صاحب بيال ميلكس دوليد كجوكتان كسر وادا عاوي عياره وراح يساب بدانو عياره كساب سنبار نوص صعودة وان كوي قدونا عاو وانا عياره كسوغستي يلين عاو تشبليوك باجرة ها وعياره كسوغستي ورونيكم حوكا الله يا عاو هلو وحي لها الله يا ماجيك ماسي ميا وحي لها الله يا ماسي ونباحان هاي ها وماسي وفرنسا فوتبول سيده فرنسا فوتبول كوب بحيا بلندوركو او ما يدكي ها واد لحيستي معقول ما هنا واد لحيستي وانا كوسو سعنا غدغا نوغو مرتقات ليرو ماسي او مركي لحاد غانت لو سي غري جايسد بلندور انت ان حفله لا سمين اسنين تسو ادن عاوا وها عالم كهيستا وركا كو ادن ان ميسي او غرا اي فانداج يو نيكا لوغو ماغابو كريستيانو رونالدو ليو كو غولايستي مركي لحاد اودغو وا لو لخي او لا داد كو قار عاوا كاديو با كو دحايا ولي وحن سو قادا دونا عاوا وركا لو عياره كو سابسن ريال مدريد او يخسب كو تايني بي جي غرا لو هدي كلا ليفربول غاد غادي سي كو ادي دوران اما مان سيتي اما وخي كو اديا رونالدو هودي بي كهور ايمان دوران ايو ور كلو عياريد او حساب بدن بانو كو سو قادا دونا او قيب كاي هي ميسي كو يري نيمار ور بارشوان كاغا تغيا اي كالايما او بوسكيغا بوخي ايو قودو بكلو مهم او عاو عيارها كو سابسن ايانو سو قادا دونا ور هدا سبب شانل كو استا نو سبسكرايب غريسي ادو وش وقتي كاستا وقتي كاستا يا ساعات كاستا وحيامي كو دبيا عيارها هبي ولاسن بارد لا يحي او بالواك هايو عاو ciyaarii ba jiri doono waa ciyaar ku sugustii Ronaldo iyo Atletico ma qarba halkaas jira ka war bishii Real Madrid kamal daar weyn ba jira awal soo soo laabanayo Champions League ba jira al caawo kala yaqa anigu iman idu ku yaqay waa ciyaarta marka hadda wataan ba haya hore ka dhacaysan anu jewel flow ba isii sugayaa caawo kala waliba bariyahan waxa la roobad lagu jiraa roobki shaha shaqaxna ku haya ajwel flow isii sugayaa ka warbixdu ciyaaru markay dhamaadaan caawo waxa ay hoos siday ahan jirtay kan bayaan gishan jirni marka ciyaaru soo dhamaadaan xilligiita waa diqiyarkii ka waradii tiisan baan kab gashanayna ilaahay amarkiya arjay liigaana afar saac leen ka dhigaan ama 12 habeen may ka dhigaan 12 habeen may soo galay ka war maxay rabaan aror kuwana 12 habeen may soo galayaan ka war meeqay ka baxayaan koodii may ka baxayaan markaas baan kab gashanayna oo waa yahay ciyaari waa ciyaar kusugis iyo warkan waa ciyaar kusugis baa ilaada ciyaaradan kusii sugeyna arer barsha ay caawi ma madiinu ma haysto caawi ri qof barsha reer barsha waa dareemay caawi qosul gariir ay hayaan qosul gariir way qoslayaan yes ayli yes ayli yes ayliin balan d'or waxa iska leh sanadkan maasi ugu dambeyntii waa la sii ogaanayaa saadaasha inta aan abaalmarinta la bixin isniin dambe maadaama isna abaalmarinta la bixinayo maalmo yar ay ka harsan yihiin waxaa soo bixi jiray saadaal ifaala cadeynaya guuleystuhu waxaa lagu leeyahay maasi waa la xisay ugu dambeeyti sanadka kanu magic messi ayaa loo wacay baa lay telefoon laga wacay waxaan loo sheegay inuu isagu yahay guuleystaha waliba qolyo ka socda majalada France football ayaa messi ku booqday baa lagu leeyahay catalonia oo waxay halka messi waana ku wareysteen oo ay sawir kaga qaadeen guuleystuhu sidaas baa lagu yaqaanaa way waxa booqda ku abaalmarinta bixinaya ayaa booqda messi waxay ku booqdeen baa lagu leeyahay isbuucan magaalada barcelona ku booqdeen oo adagu way warka waa la qarinayaa moogtaada macnuhu waatan ku sheegay guuleystaha sanadka hore madrid waqti hore baa la wacay guuleystuhu waa la sii wacayaa afar maalin shan maalin kor baa loo sii sheegayaa si uu u diyaariyo cala ay xal messi baa la wacay baa leeyahay oo telefoon laga wacay arwaaq wax jiraa leeyahay waa qofma warwa France football messi yow arwa soo dhaweeda bariha idmaadan soo bixin laakiin yaa haa ni oral inda qiya gay bariha adu hada lagu macnaamada gelin hoggeedkii waa ku guuleysan waysay leeyo yow yaa kaftan dheer kadib inuu wasagu meesku aanu guuleysan ballon d'or ku tan iyo sanadii 2015 kumaanu guuleysan oo tan 2015 ba telefoonkiisa France football maayo soo wici oo yiraahayo ugu dambeeyti cawaad iskeenteen haa warni oo macnaamada inaan kugu turnaan rabnaa yaa ballon d'or kadiga ku guuleysay uu leeyahay aya la yiri baldiorki adiga guuleystay baa leeyahay ugu dambeeyti messi waa loo sheegay baa leeyahay warkan waxa soo warinaya caawa mundo deportivo spanish ka soo baxa waa wargeys afdheero ka soo baxay spanarku ayaa cadeynaya messi in uu garaacay ku garaacay baldiorki ronaldo iyo van dijk oo waxa ay leeyahay majaladu tan waxay leedahay messi goor hore ayaa loo sii sheegay go'aanka in isagu guuleystuu yahay koor xafladu tabaarka dambe dhici doonta messi waa la wacwana loo sheegay baa lagu leeyahay xitaa wararka qaar waxay leeyeen kuwa abaalmarinta bixinaya wariyasha abaalba yani majaladan wariyashii baa waxay booqdeen baa lagu leeyahay catalonia waxayna la soo kulmeen messi waxana sawirada laga soo qaadi doono messi koor guuleystay booqdaan wareysi bay ka qaadaan waa waxyaabo lagu yaqaan macnaha koo waxyaabo guuleystaha lagu yaqaan waxaad ku dareemaysa maalmo koor afar maalmo shan maalmo koor waxa soo baxa hebel ugu cadcad hadda messi macnaha
waxaa soo baxaysa yaa qish baa soo baxaya qish hadduu wuxuu leeyahay maysi weeyaan waxaa kaloo jira qish ah in haddii warbaahintii ay ku booqdaan ay meeshaad yimaadaan qish kale weeyaano sabiradiiba hadhow waxaa lasoo saaraya wargeyska abaalmarintu bixinaya waa lasoo saaraya calaa iyo xalrar baarsha waad la xiisateen baa laleeyahay sanadkan sanadka kan waad la xiisateen baa laleeyahay isniintu dambe waxaan arki doonaa liyo oo loo cimaamadayo markii lixaad la siinaya abaalmarinta mar kale ayaa runaal dahraanti gadaal jug lagu sii laska reebaya oo arnaga har meelabaad nadaba orodaa meelaad marjiga taagtaagtaayo yaa oo naga fadhiisa meelahaada lix baa la geynayaa markaa ronaldo messi baana lix gaaraya ronaldo mar kale shan buu imaanayaayo markale markii hore messi horeyn jiray ronaldo waa ka dab imaaday mar kale baa laiska reebaya waxa le war naga meel naga fadhiiso sagaashigwaad nadaba orodaa maxay tahay inay waan kuu dulqaada weyni naga fadhiisa meel inli caawa sida wararku ay leeyihin waxay leeyihiin lionel messi ayaa todobaadka dambe loo cimaamadi doonaa oo guulaysan doonaa fandaj iyo fandajna mar kale ayaa lagu garaaci doonaa abaalmarinta tanu tii horena waa lagu garaaci tan waa lagu garaacaya weliba ogow abaalmarintan waxaa la siin jiray ninka kusoo guuleystay abaalmarinta the besti messi yaa kusoo guuleystay the besti tan iyaga baa la siinaya isiga baa la siinaya maxaa yeele adduunka laba nima ka tali karta yacni inuu fandaj ra ana adduunka ugu la adduunka ninka ugu wanaagsan waa aniga oo messi raada adduunka ninka ugu wanaagsan waa aniga fifa ay dooratay kanu yiraahdo faransa ay dooratay oo balandoorkii maqaatay wax macquul maaha adduunka laba nima ka tali karto ama ronaldo yiraahdo anigu waan laacibka sanadka baan ahay wax macquul maaha saddexdii san lasoo dhaafay ciyaartuu ku guuleystaa the best oo hadda messi kusoo guuleystay ayaana loogu darayay balandoor marka waxay war ku leeyihin caawa reer ronaldo iyo reer fandaj aar aan ooye albaabka iyo xeraay bay ku jiraan ha caawa rogrogo iska jira barakaadiyo kugu dhaca kawariya markaad maqasho messi baa loo lixaynayaa isbuuca dambe isniintu markaad maqasho adoo ronaldo taageera ama adoo fandaj taageera markaad maqasho yaa kaadiyo kugu dhoc cawada ayaa iyado rob isjira ka ware kaadiyo caadi iska jiri jiray markii hore musqulaha la galgali jiray yaa yaa aftasuulida lagu ordi jiray caawo messi aa guulaystay lagu dhaho aad maqasho kaadiyo kugu dhacayaa oga aan ka yaabanah yaa waa habeenkay habartu kaa yaabanaan jirtay ay dhihi jirtaan wiilku maxaa iga dhacay caawo kaadiyogu marka ciyaaraha la daawanaa iska badanay adoo lagu yiraha ka war messi abaalmarinta kusii guuleystay adoo ronaldo taageera ama adoo fandaj taageera arkaadiyo baa kugu dhacay caawa anaanu wax kama qaban kara midda taa laakiin wax walba isbedeli karaan isniintusuwaada laakiin hadda warka waxay leeyihin caawa oo mundebartiva ay leedahay messi baa lasoo wacay oo loo sheegay inuu guuleysta u yahay messina lama ogola inuu qof kale la wadaago inuu isagu guuleysta u yahay marka warbaahinta england baana ku wada raacay caawa oo yacni soo tabinaya warka ay soo warinaysa mundebartiva waxay leeyihin ciwaanadu waxay caawa sheekooyin kugu dhigayaan messi ayaa loo lixay fandaj ronaldona waa la garaacay messi ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalkii tobanaad la qaaday la liga waxaanu dhaliyay 36 gool isagoo ku guuleystay kabaha dahabka yurub la liga iyo champions league mbappe ayaana todobaadkan wuxuu cadeeyo nin faransiisa wuxuu yidhi marka shaqsiga laga hadlo yaa sanadkii hore ciyaartoyga ugu fiicnaa shaqsiyad ahaan marka laga hadlo caamamada mayse halkaa laiska dhigay balandoorku maxaa la siiyu yiri xalay waa kaayo caawana waxaa soo baxaysa in maysu ku guulaystay jaysada balandoor markii lixaad ronaldo sidaaba jidka loogu tagayaa ar aan ooyay albaabka i xira bal marka arrimaha balandoorku waan ku tataxs albaab balandoorku waa kala arkaasu saasuu marayaayo marka wargeys spanner ayaa warkan soo warinaya qishkaas baa lasoo helay in qolyii abaalmarintu bixinayay maysi booqdeen lana wacay maysi loo sheegay inuu guulaysta u yahay waxaad kale kusii dareemaysaa abaalmarinta inuu maysi lahaan karo ciddigii xidigii kusoo guuleysta the besti ee meesha soo qaaday baana la siin jiray kolay akhyaaraysaa buu xaalku maraya laga yaabay warka inuu beenoba inuu rumoon waa la suurtagal laakiin caawa wargeysyada yurub dhan waxay soo warinayaan inuu messi fandaj iyo ninka la yidhaahdo ku garaacay ronaldo balandoor reer barsha caawa waxay neefsanayaan neef weyn oo waxay leeyihin igatag igatag waa u lixiya kiya oo waayahayo maxaa kaloo caawayan ciyaaraha ku muhiimsan war waa ciyaara ku sugistiye war caawa yaa war maad sida warya oo real madridna waxay warar ku leeyihin haddii caaway bishi garaaci weyso waxay lumin doontaa fursad ay ugu soo baxdo kaalinta koowaad yacni real inkastoo dhibco badan laga sareeyo real waxay u baahan tahay inay caawa bishi garaacdo si ugu yaraan ay kaalintakood ugu dhamaysta gruubkeeda yacni ay kulanka kale sii adkaado bishi in laga garaaco si isugu daydo laakiin waxa leeyahay haddii real ay ku dhamaysato kaalinta labaad waxay afka u geli doontaa wareega 16-ka kooxa waaweyn oo qatar badan liverpool say kuu gaadgaados riyaalay liverpool say kuu gaadgaados riyaalay hadda koorbad maxamed saalax ka jibiseen gool hayina madaxad xusa lagu dhufateen ha uu goolashi dhan deedeey say idin ku dhaarsayin liverpool waxay ku leeyihin annaga waxaan u xoog bad realna rabay ku leeyihin real way isku aadi karaan haddii real madrid iyo liverpool isku aadi karaan haddii real ay kusoo baxdo wareega 16-ka yacni kaalinood ay kusoo baxdo real liverpool bay isku dhici karaa sidoo kale man city bay ku dhici kartaa lule real madrid haddii labaad ay kusoo baxdo juventus bay ku dhici kartaa aldahoodii baa ka hor imaan doona iyo kooxda bayern munchen marka real haddii kaaluudkood kusoo bixi weysa lulay labaad kusoo baxdo kooxahaas baa madaxa loo gelinayaa
نكي ميسي هنا نيمار وبا كو دعايو مخو ليه ما تقار و وحد لا سو هليا قورال وخا لا سو هليا ميسي يو نيمار واتساب كا اسكو دافسدين قورال كاس او كوليه ميسي ورني او نيمار او بارشلون ايمو انو لبا سنه غودود بارشلون كاغا تغي اديغار بوسكي غاليا ميسي و اميسي نيمار نيمار ميسي اد بو جعليه و ميسي نيمار جعل وخو ليه هي ارجنتيانكا ايا وخو كيرو با لو ليه هي نينكا لرهابينكي جاملي غول درد كاسو غارتي كديب ليفول كاسو غارتي با وخو شيغ با ليه هي نيمار وخو يري صاحبو جاملي كان وذا جربان كودا قادي كرنا موياني يا أنا كلي واحد بكابا كابا كابا كرو ساحب وحلا يهي جاملي جو سوى ذا جربان وجو جولي سكرنا تكل وحن كوشي اللي رني مرو أنا جو بارش وان كون كودا فيا الله بس أنا سوء أنا بارش وان كتري يقول لي أديك أيا نبوسكي أنا تقشعي تاي مرك نيمر وحو السنة شيء سوء من وصي حوا كايو ميسي كودا هذا ماشي كم يسيو يرمعنا معنا أنا وكا قتلا هذا ميسي كم يسكر نقام معنا أنا إيموني وهالحب أنا كون كتور تا أو جاملي جا كده من أنا قتلا ماشي تاني ميسي وحوش يقبل لي نيمر إن هو بارش وجو تجيو وغير الله بس أنا كده أو يسقو أي تاني نبوسكي سبوعيو على رها وحين وعو كم إذا إبراهيم جدات كوا ولا يا مالك استوى صادق يا قرالو قش وكبر يو كحلو كبيريو haddan wuxuu soo dhigay sawirka ka fanaanadiisa oo kor kaga qoranta Ibrahimovic laakiin kooxda ay tahay ogaa Ibrahim wax buu noqon walaaqaya istii lama ogaa kooxdu ku biiri karo laakiin sports todobaadkan albaabadii ka xirteen laakiin Milan ayaa laga yabay Manchester ninkii Sancho ahna waxa war ku leeyahay Manchester ba wali u cadcadin ay qaadan karto Manchester wuxuu kalsooni qabtaa uu leeyahay inay 100 milyan kul wareegi karto xil xidiga kan xil ciyaareedka soo aadan walba ay ninka kan u doonayaan Liverpool Real Madrid iyo Barcelona laakiin ciyaartoga Dortmund kuma faraxsan wali laakiin Manchester ba waxay aaminsan tahay inay wax kaga dambeyn kan ay qaadan karaan Mourinho wuxuu doonayaa ba leeyahay in labadii ciyaartoy ugu horeeya ee uu Tottenham keenayo inay noqdo laba nin oo Portugal waana Bruno Fernandes oo ninka qatarta badan qadixda ah goolalista ku fiican iyo Ruben Dias oo nin difaac ka ciyaara labada nin Portugal buu doonayaa ولا يعني كي جاسم رياها وحكلو مسنين عيارة عاوة ريال واكا يعاوة شنن أي وجهة والله بتجل مدح باعونا يعاوة معانيك توتا بوز ومعانيك كوحدة بيشي مدح باعونا يسلوك لدورت ولا يشن وريهم بوهيستا إمبابي نيمار إيكاردي ديماريا يا كافاني شن تانين أيو هيستا عاوة يولي نفك كسو بلابا وين واركي دونا عاوة ريال بلايا وجهيسا وريال لكي مركستا يقو وقتر بدينو وريال ريال ويامبا وليغا هكشاكين أيقو إنك ستوي قلب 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 كلانتي كدب وريال وادر تبين كلاستران لو داهين ريال واهري كارتا باب اي سيان وعقلو ميسن انو عياره جو سيموريو ايا عاو كسو لابان اي عياره جمليوكو اوضوكو واح بادان ايو جمليوكا صوليكي اوردكي او اورد حد كور ملكو بارش جمليوكا كريبا اي اساق يو واردينو اي كدح دعا اي جمليوكي ولاسو قادكو حا انتر ميلان ايو بورتو اوضوكو عاو اساقو توتنهام واتا وان راه دي اساقو توتنهام واتا ايو جمليوكا كسو لابان اي جو سي هاد دبا دان كلنا جروب كا جمليوكو والاقسي يقود باي وريك جروب يدو مونيوك وحو باهن يلولي ان توتنهام اي باديسو كلن كيدا سي وصو بحان وريك حيقا دورتمودي بارش وحيسكو هاي دونان جروب كودا عدة كانت كود كورة ميسد دونتا ولو انتر ينو عين ويل ما شكب بحين كليا ميوشان يوفنتوس بي اتش با تضبط كورة عدي لي صوب بحين تضبط كان كو حبدن ليفربول بارشي كو وكل كوتشران ايا دونيا اي توتنهام اني حقي جانو سو بحيدو دا عيارها جملي قوري قلعي تبانكا ninkii saalax aan waxa la cadeeyay inuu diyaar u yahay kulanka habeen dambe ciyaaraha Champions League ay Napoli la ciyaareysa kooxda kubadda cagta Liverpool dhanka lana Manchester wuxuu kalsooni ku qabtaa uu yahay mudoo maalmood gudood in Pogba ay dib u heli doonaan waa bisha xigta inay dib Pogba heli doonaan ay filayaan Manchester xilli ciyaartu la sheegay inuu diidan yahay inuu dib dambe ugu ciyaaro kooxda Manchester ilaa wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu aado dhanka iyo kooxda Real Madrid dhanka waxa uu miisan inuu caawiyo ciyaaraha kulanka caawa in baabu wuxuu gaarayaa kulankiisii 100aad ee kooxda kubadda cagta wuxuu gaarayaa 100 ciyaarood oo biish uu saftay uu gaarayaa ogowna caawa in baabu waxa laga doonayaa in uu u qalmo inuu muujiyo laga doonayo inuu u qalmo Real Madrid ku riyoonaysa inuu ciyaar uu qalmo inuu sameeyo baa la doonayaa Madridistu waa caawa isha lagu haya wiilkan xalbiga ku xadi doonaan hadii ay u istaagaan hadii kalmo ugu Ronaldo waa loo istaag waa laba saraysay markaa Juventus aaday markii gool uu ka dhaliyay uu istaagay Juventus wuxuu yiri nimankaas xamadooda ma haysan waana aaday markaa caawa Madridistu wuxuu isku dayay in baabu in qalbiga ku xadaan waliba in baabu waa inuu muujiyo caawa leeyahay inuu u qalmo inuu xirto fanaanada Madrid war waayay hayo caawa iyo ciyaar ku sigistay inta ku dhaafno kolay ciyaaru markay dhamaadaan caawa ayaan dib isugu soo laaba doonaayo kolay caawa daldal la meeshii yaala ka u dhay caawa ma war adi ka dhaafa ila caawa war badan aad daldal waa yaala caawa ka war caawa inta jamlugu laga gaarayo warka dhab wuxuu ahaan doonaa Ballon d'Or ku hadda la leeyahay odaygu waa loo ciimaamadaya markii lixaad arcabada abada oo habartu oriya habarta la soo kiciniya buuq naga yaray Ballon d'Or ku aadan cadaalad ma ahan ee cadaalad darba waxaan ma yadeen waa macquul ma noqon karto say ku say lagu siiriya Messi waxaan wal iska dhahay lay maahni isniinta noo balana abada war waaba jiraaye iska tartiibi hadalka yaanu habarta ku maqlin guriga dambeyaan ku soo kicin meel had Messi Ronaldo iyo wax isku haystaan iyo Van Dijk ayarihi waa naga inta nabad galiyo